ilmaha yar yarka ay ka shaqeysta baalashka ee ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar ayaa xaaladooda nololeed laga dayrinaya waxaana warbixin amurtaasi lagu kuurgalaya soo diyaarisay qado waa bari ciise oo Qardho ku sugan wadan walba waxa uu horumar ku gaara ama higsada wadankaasi mustaqbalka damana uu ka fikira waa caruurta ku nool wadankaas dhalinyaradu waxa ay bedeshaa mustaqbalka dambe dadka waayeelka ah ee marka xilka haya haddaba dhalinyarada ku nool Soomaaliya ayaa inta badan ka tahriiba iyagoo u tahriiba dalal shisheeye si ay u helaan nolol ka duwan qaar ayaa isku daya in horumar ay ka gaaraan wadankooda caruurtan yaryar ee ah casiisayaasha oo ku nool magaalada Qardho ayaa ka mid ah dadka iyagu jecel in wadankooda ay ka sameeyaan shaqooyinka marka ku haboon haddaba shaqada casiisayaasha ama baalashlaha loo yaqaano ayaa ah shaqo dhib badan xaq caafimaad iyo xaq shaqaba caruurtan aad u jeedaan waxay u soo shaqo tageen qoyskooda si ay u helaan ama nolol maalmeedka qoyskooda markaas qoyskuna waa ku xisaabtamaa xilliga ay soo tagaan caruurtan baalashlayaasha ah waxaan isku dayay in aan ka waristo caqabadaha ay kala kulmaan xilliga ay ku guda jiraan shaqada baalashnimada waxayna iga codsadeen inaanan baahin codkooda laakiin aan ka qaato kilibyada marka ay ku guda jiraan shaqada awad allahaye ajna wax laga hera ubadka abahalahay agoonta italka ataran amani naguni duwa ayama kooban ifkana lama choogaye Obubayay idi karaa'i Aadha lagubu ega ya Aduwa ayyama koban Ifkana lama choganye Obubayay idi karaa'i Aadha lagubu ega ya wa urugiyo hanur il kod hadde arki indu way imeynaya o kana way ka oyaya wa urugiyo hanur il kod hadde arki arurtu waa laf dhabarta bulshada waana ubaxa u soo karaya wadankeena baalashlayaashan ayaa waxa qaar kood ama casiisayaashan qaar kood waa agoon aabahood dhintay waxayna u shaqeeyaan caruurta marka ka yaryar iyaga sida ay sheegeen dawladda Puntland iyo hay'adaha u dooda xuquuqda caruurta ayaa had iyo jeer ku howlan inay horumarin ka sameeyaan ama heer u gaarsiin lahaayeen caruurta ku nool gudaha Puntland